sida ragga cibaadada loogu talagala ayagana loogu talagalay, sida ragga daacada alla inay u qabtaan loogu talagalaa loogu talagalay. Kitaabka qur-aanka kariimka ah gudihiisa waxaa ku jira axkaam qaas looga dhigay dumarka, waa fadli ilaahay yu'tiihi man yasha. Lama danayn jirin, lama qadarin jirin, lama qiimayn jirin, lama sharfi jirin. Dumarka sida xoolaha loo dhaxlaa loo dhaxli jiray, waad maqasheen. ayagoo yar yar hadday dhintaan odaygii dhalay waa caburmi jiray, wejigiisa madoobaan jiray, waa murugoon jiray, dhowr maalmood guriga kama soo bixi jirin, waayo gabadhaa la dhalay. Laba mid bay ahaan jirtay, ayumsikahu calaa huun am yadusu fi turaab, inuu iska haysto doqonkii gabadha loo dhalay waayo la yidhaahdo, ama in ciidda lagu duugo ayadoo noolba inta lasoo qabtaa godka lagu ridi jiray way qaylin jirtay ilaa naftu ay ka baxdo odagu meeshuu taagnaan jiray. Waad la socotaan. Gobol ka mid ah ninkeeda marka uu dhinto ayadana waa la gubi jiray. Qaarkood mar allaalla marka ay dhashaan ama la gursado la furo, dib dambe lalama hadli jirin. Dulligaasaa lagu noolaa. Saasaad ahaan jirteen dumar haddii la yahay. Gabdhaha yaryarkee la duugaysaan soo tilmaannay dharka ciidda inta loo geliyo, oday baa yidhi inta gabar la ii dhalan u qubeeyey, carfiyey, dharka ciidda u xiray, god aan u soo qoday, waa wadaa. Garkayga caragaarta way iga tirtiraysaa, aabbe aabbe aabbay leedahay, godku u wadaa inuu ku rido. Subxaanallah. Dumarku saasay ahaan jireen. Islaamkii baa yimid, Allahu Akbar. dhaxalkii la dhexli jiray, ya ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithu nisaa'a karhan, baa soo degtay. Maanta wixii ka dambeeya nin naag dhexli kara ma jiro, waa baasha dumaasha la yiraahdo. Hadday raalli noqoto oo ay dhahdo waayahay, walaalkii haddii uu iga dhintay waa ogolahay, ayagoo ku faraxsan waa la guursan karaa oo waa la dumaali karaa. Haddii maya ay dhahdo, hantideedii, dhaxalkeedii, ciyaalkeeda la siinayaa, meeshay rabtay aadaysaa. Islaamka kitaabka qur-aanku ku qoran yahay walaalayaal, walow maanta beryahan dambe dhib jiro, hadday diida in la dumaalo dhaxlama siiyo, beryahan dambe way soo baxday, ilmaha laga reebtaa, ayadoo ooynayso oohintii ninkii ka dhintay ka dhammaatay yaa tu kale loogu daraa. Xaaladaa maanta way jirtaa, laakiin ilaah waxaan ka rajaynayaa inay baabi'i doonto. Walaalayaal, gabdhaha bacda maan tilmaanay qayb ragga ka mida inay yihiin, walaalayaal waxaa laydinka rabaa maanta wixii ka dambeeya, wax walbo akhlaaq xumo ah oo dhibaato ah oo hami adduun ah oo fasahaad ah oo qalbigeenna ku jira, inaan bixino, bannaanka ku daadino. Rag dumarkiisaa loo qimaamusay oo islaamku intuu yimid diiday wax allaalle wixii xadgudub ahaa oo lagu samayn jiray, waayo kuwa maanta diinta islaamka saa u galaya, waa ayaga maanta caariyaad ayagoo meesha maraaya, waa ayaga maanta salaadii ilaahay amray subxaanahu wa tacaala diidan, waata ayaga maanta wax allaalle wax akhlaaq xumo ah in yaroo rabbi u naxariistay maahane magaalada fasahaadka ku sameeya. Bannaanka u baxa, maqribka qoraxda ha dhacdo, tagsiilayaasha wareesta, waxyaabaha dumarka ay sameynayaan, xadith walaa xaraj, wax laga sheekayn kara ma aha. Funaanad bay qaataan bay leeyihin tagsiilayaalka, imise tagsiilayaal baa looga tegay tagsigooda dhexdiisa jalbaab, markay baxaysa jalbaab bay wadataa. Bacda waxaa ugu jira jiinis iyo funaanad. Mar allaalle marka isliin laga baxo, toonka loo dhooyaba la bedeshtaa. Walaalayaal, maxaa dhacay? aaway ilaahay subxaanahu wa tacaala, ciqaabkii ilaahay aaway, cadaabkii alla laga cabsan maayo miya, adduunka insaan loo joogayo may idinla tahay, quruxda insaan loo lahaanayo may idinla tahay, ilaahay cadaabkiisa jira subxaanahu wa tacaala. Aayaadka allaha ku tumanina, rabbi waa idin gargaaray, qiimihiinuu soo celiyey, wiilasha mu'miniintu la hadlay, qof gabar fiirin kara male, iskadaa in dhibaato lagugu sameeyo, iskadaa wax xumaana in lagu galo. waqul lilmu'miniin yaqudu min absaarihim, dumarkan idhaha ka laabta buu dhahay ilaah subxaanahu wa tacaala. Yaa la sharfay waa idinka. Waxa maanta mudaaharaadaya
waxa maanta haliyeeya samaynaya waxa maanta ololeynaya waa dumar maxay u ololeynayaan inay surwaal gasho tabis maxay u ololeynayaan inuu fanaanad loo geliyo maxay u ololeynayaan rag inay dhinac socdaan maxay u ololeynayaan kursi inay ku fadhiistaan qiimaha alla idiin yeelay haddaad ogaan lahaydeen wallaahi saad u shukrisaan oo u sujuudaan kama kici lahayn nebiga sallallahu calayhi wasallam in badan ayuu dumarka tilmaamay khayriyaadka faraha badan ee gudahooda markaa ku jira khayru nisaa dumar yaa u fiican yaa u khayr badan midda mar allaalla markaad fiirisa ku farxad gelisa buu yidhi sallallahu calayhi wasallam midda mar allaala markaad adeecda amarkaaga u degdegta sallallahu calayhi wasallam midda mar allaala markaad ka maqan tahay nafteeda iyo maalkaaga ilaalisa aynahi aaway markaad la hadasho waxaad leedahay maxaa kuu geeyay lahadalkeeda waxa afkeeda ka soo baxay dhumbilaha naareed oo kale ah haddaad la hadasho keliya waa sawjkeedii waa ninkeedii waa xilaheedii mar allaala markuu la hadlo waad ka cudubilaysanaysaa jawaabtay bixinayso rasuulkuna wuxuu leeyahay haddaad la hadasho ood amarto amarkaagay u degdegtaa faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb bimaa xafida allah gabdhaha saalixaadka ah kuwa suusuuban kuwa fiicfiican maha kuwa shiishada dhuuqa maha kuwa sigaarka caba maha kuwa wareega badan maa kuwa garbasaarta keliya dukaanka kaga soo adeega fasaalixaad yeeyiin ilaahiyow qaanitaad buu dhaha ilaah subxaanahu wa tacaala rabbi bay ateecaan xijaab alla amray ayadoon ku dhex jirin bannaanka uma soo baxdo wax allaalla wixii fusaqaa oo xumaana way kala weyn tahay wayna ka xishootaa wax allaalla wixii wanaaga way samaynaysaa wax allaalla wixii ilaahay diiday yay raadisaa say u dhaafto wuxuu rabbi amray raadisaa inay barato say u samayso fasaalixaat qaanitaat xaafidaat gabar xaafidaad ah maxay ilaalisaa nafteeda maxay ilaalisaa ninka gurigiisa maxay ilaalisaa xoolihiisa maxay ilaalisaa awlaadiisa albaabka hadduu ka baxo dhinac kale ka baxdaa maanta dumarka maanta jooga aktarkooda haddii la qiimeeyaa la furay iyo la qabaa laysku barbar dhigo sisma ahaan loo fiiriyo boqolkiiba meeqay noqonayn garoobada war waxaa la arkayaa ceeb bay ahaan jirtay soomaali gudaheeda ceeb bay ka ahaan jirtay gabar la furo naag la furo ninka iyo naagta way isku duqoobi jireen ayagaa mtaqaanaa isku soo hari jiray ayagaa isku ducayn jiray inshaa allah jannadana saasay noqon doonaan naagta daba ku jirta la furay maantaa arkay toddobaa lagu furay taasaaba ronan dhihi kahaa meerkii baa dhacay waa la kala tegey way soo rogaal celisay wax wax usoo sheegay kaala sheegaa imisa shayaatiin baa jirta meeqa shayaatiin alinsi waljinni baa jirtaa meherkiiba waxaa lagu heshiiyey $2,000 inuu noqdo waa lagu waafaqay waa la heshiiyey waa lagu mehriyey wiilkiibaa baxay taleefon baa laga daba dirayaa qalad baa dhacay soo noqo 10,000 buu ahaa meerka shaydaan baa wax usoo sheegay soo maa walaalayaal ilaahay ka cabsada wallaahi dumarka qaarkood waxyaabaha ay samaynayaan haddii bannaanka lasoo dhigay ama miiskana lagu sheegaa la dhaho hal qof oo idinka mida oo masjidka fadhinaya ma laha kulli waa la kala yaacayaa waa la kala cararayaa dhibaatada jirta darteed dhibaatada taagan darteed habeenkii lay dheelmiyey jannadaa la ifuray buu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasallam inta ku jirtay ku raaxaysanaysay fuqarada danyartee muslimiinta u badnaa naarta dhankeedaan qooraansaday waa la ii furay inta ugu badan ee ku holceysa lagu gubaayey kuna dhex oynayay dumarkay u badnaayeen buu dhahay sal alayh wasalam ma aha xaasidnimo ilaahay u qaba subxaana wa tacaala laakiin waa waxay galabsadeen waa waxay sameeyeen waad u jeedeen maanta wax la samaynayo guri dhisan naag baa nacaysaa oo kabtooda intay gashato labadaa qoslaysaa maxabada iyo jeceylka ka dhexeeya anigu haleelaya anaa duminaaye bannaanka bax oo fiiri kalaabiyada fiiri xanta fiiri xijaab la-aanta fiiri xishood la-aanta fiiri safarka maxram la-aanta fiiri wax kasta fiiri nebiga run badnaayaa sallallahu calayhi wasallam inta ku jirtay ee cadaabka ku gubanaysay dumarkay u badnaayeen gabar baa istaagtay yaa rasuulallahi lima maxaa dhacay maxaa dhacay maxaa halaynay maxaa samaynay maxaa naarta lagu badiyey rasuulka sallallahu calayhi wasallam dhowr cilad buu u sheegay
arimaha fara badan buu tilmaamay, laakiinse laba waxyaabood hadday ku dadaalaan inay naarta ka badbaadi doonaanna wuu u daba dhigay istikfaarta kow iyo gacanta furnaata. canjeerada guriga aad ka dubayso masaakiinta wax ka sii, tacaamkoo la bixiyo khayr iyo fara badan baa lagu gaaraa. fakur raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, qoor la fakiyo waxa lagu xijiyey itcaam quudin la quudiyo maalin baahi u saaxiib ah. aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba, agoon qaraabo u saaxiib ah. aw miskiinan daa mataraba, miskiin bacadjiif u saaxiib ah. maxaa bacadjiif loola jeedaa? ushii uu watay, baahidi intay ka badatay, calooshii ibir noqotay, lug buu qaaday, tii kaloo qaadi waayey, baahi darteed istaaguu ka dhacay, asaga iyo ciidbaa saaxiib noqday. kaana wax siiya buu ilaahay yidhi subxaana watacaala. guryana waa naqaana, baastadana waa la daadiyaa. canjeerada maanta lagu quraacdana beri laguma quraacan karo, waa iskala weynnahay. faqiir isla weyn. rasuulku muxuu yidhi saddex waxyaabood ama saddex qofood ilaahay lama hadlo, ma u naxariisto, ma tahiro, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. khaabuu wakhasiruu man hum yaa rasuulla, bay dheen saxaabada. kuwaasi hoogeen oo khasaareena yaa waaye rasuulkii ilaahayow, madaxweyne been low ah buu dhahay nabiga sal allahu alayhi wasalam. maxaa been ku kalifaay? cirbad iyo qori caardis wax ku maquunin karaa. tv-ga hadduu ka hadlay horkiisa la yeelaa, maxaa been u geeyey? haddana waa kaadid, waa hogaamiye, haddana been badan. caayil mustaqbir buu dhahay nabiga sal allahu alayhi wasalam. waa sida annaga u badannahay. dhammaantee faqiirinanahay, haddana sankaa laga hadla, waa laga hadlayaa sanka, waa la santaagayaa, waa la kibrayaa. caayil mustaqbir. ka saddexaadna shaykhun zaani, waa oday macaasib badan buu dhahay nabiga sal allahu alayhi wasalam. saddexdaa qofood ilaahay lama hadlo, mana u naxariisto, mana tahiro, cadaab xanuun badanna waa leeyihiin. dumarow ilaahay ka cabsada, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. bulsho dumarkeedaa la fiiriyaa, hadday hagaagsan yihiinna kulli way hagaagayaan, hadday xumaadaanna kulli way xumaanayaan. waa dhibaatada maantana haysataa, waa dhibaatada maantana haysataa. gabar lama heli kara saddex maalmood oo xiriira gurigeeda fadhin karta, idinku jirtaaba maya. haddii la helana qalla maa yuujad, waa saddex maalmood oo xiriira. qaaraa basiixan kari inay soo wareegaan oo Garissa lodge ee loo marsaa usoo maraar maahane, hordab aan ka imaanay, dan ma laha, wax ma rabto, ujeedda ma laha, wax ma soo gadanayso, alaab ma soo qaadanayso. gurigan ku caajisayba, waxday adi guriga ku caajistay. gabar waxay sharaf leedahay intay gurigeeda fadhiso, gabar waxay qiimo leedahay intay gurigeeda fadhiso, gabar waxay mudan tahay cizi iyo mudnaan intay gurigeeda fadhiso. maalintay bannaanka baxda waa sihaan, waa daqaanaa, waa badeeca shaytaanku uu suuq geysto, waa lagu fidnoobaa. gabar intay bannaanka baxday nabad ku soo laabatay, ayadoon qofna soo fidnayn, ayadna aan fidnoobin maba jirtaba. waxaa la hadlayaa idin kuwa hadda jooga ma aha, ma aha kuwan caariyaadka ahoo, silsilada ay wadataan loo jeedaa. jijinta gudaha taala la arkayaa, dharka khafiifka la wato, xijaab la'aanta, anshax xumida, kalsooni darada, alla aaminsanaan la'aantae ku socdo, kuwa lalama hadlayn. kuwa xijaaban baa lala hadlaya walaalayaal, maba ku jiraan buu kuweena gobol ka mid ah, sida xaaladooda ay yihiin. guriga laguma caajisee, waa lagu khayroobaa. rasuulkii allow, inaan masaajidkaaga ku soo tukadaan jeclaan lahaa bay tiri gabar intii nabiga u timid. markaasu waad imaan kartaa, laakiin gurigaaga kaaga khayr badan. qolba qolka ka sii xag jira, kaasaa usii khayr badan, kaasaa usii khayr badan. albaabku waa furan yahay, meeshay fadhisaa, garbasaar ma wadato, waxay dhegaysanaysaa ama waxay ku jirtaa whatsapp ama meel kale. xaalku saa yuu noqonin. dumar haddii hagaagaan, bulshada way hagaagaysaa. nabiga sal allahu alayhi wasalam, adduunku waa macaan buu dhahay, macaankana carabkaa jecel. saan la socono, adduunku waa cagaaran yahay, cagaarkana indhaha jecel. labadana adduunkan lagu kulmiyey ilaa subxaana watacaala khaliif ayuu idinkaga dhigo, wuu idin keenay meeshii noocaas ahayd, asagoo raba inuu fiiriyo kayfa tacmaluun, fattaqu dunyaa wattaqu nisaa. war adduunka ka cabsada, naagahana ka cabsada buu dhahay nabiga sal allahu alayhi wasalam. fitnatii u horeysay ee ummadii ku dhacday reer bani israa'iil uga timid, dumarkay ahaayeen buu dhahay nabiga sal allahu alayhi wasalam. fitno, akbar fitna waa dumarka. shaytaanka meel uu galo uu wax ka fidnayn waayo, yuu ka soo baxa uu gabar u diraa. laba daqiiqa dhigaysa, laba daqiiqo. yuusuf calayhi salaam
gabadha markii albaabka ku xiratay oo ay tiri hay talag macaad allah uu yiri uu ka soo cararay albaabkii uga daba timid shaatigii gadaal laga jeexay odagana meesha uu taagan yahay ma kari dhagar kayt maxaad ku samayn lahayd bay tiri man araada biahlika suu ni xoogi rabay mayda wa xoogi rabta ayda wa xoogi rabtay yuusuf alluu ka badba oo ka magangalay subxaanahu watacaala waxay ku tiri maxaad ku samayn lahayd seexaalkaagu yahay man araada biahlika suu hadalkay ku sidaray muxuu ahaa ilaa an yusjana wixii lagu samayn lahaa xataa way tilmaamaysaa wixii lagu samayn lahaa ilaa xabaasa baahina kaasay tiri ragguna iska dumar sidoodo wuu qabtay xarigu geeyey wuu xiray ilaa ilaahay markii dambe beryeele subxaanahu watacaala adduunka ka cabsada naagahana ka cabsada fidnatii u horeysay bani israiil ku dhacday kaanad finisaa dumarkay ahaayeen intishaar baa maanta jira xijaab la-aanaa jira akhlaaq xumaa jirtaa ice-creamka gabadh waxay ku cuntaa ama xijaab ha wadato ama yaysan wadanin intii la u naxariista maana suuqa dhexdiisa suuqa dhexdiisa suuqan waa fidno aad iyo aad markaa u weyn in badan baa dumarku ay ahaan jireen kuwo asturan oo xijaaban xijaab la-aan xan akhlaaq xumo carab dheeri maxaa lagu darsaday baastada in suuqa lagu geeyo gabadh suuqa shaqaysa ma inta niman baa ka jira inta niman baa ka jira baastaday ku dhex cunaysa maxaa noo dhiman raxmad ilaah haddaysan na waafaqin walaalayaal waxa cadaaboo noo dhiman muxuu yahay waxa noo dhiman maxaa waaye gabar dumar ah xijaabnayn wejigeeda kaashifad yahay rabbi subxaanahu watacaala aan ku xirnayn diinta ilaahay aan ogolayn toban nin dhexdooda wax ku cuntaa dumarkii hore iyadoo caana cabaysa ama biyo cabaysa haddii nin ajnabiya cala ay dhacdo inuu soo baxo wuu ka dhici jiray laba gacani ku qabsanaysa maanta ninka soo maraya bal rabaaba dhibaataa jirta fitnaa jirtaa haddii fidnadu saanoo kale u badatana cadaab ilaahay imaanaya subxaanahu watacaala habeenkii rasuulka caisha loo guri geeyey galaas caanuusa ugu dhiibay way qabsan weysay waa ninkeeda way qabsan weysay hooyadeed baa tiri ka qabo kuwa maanta joogana shiyirka ayga furay sooma ilaahay hana xafida walaalayaal tacada iyo diinta aan usoo noqono dad wari wanaagsanoo ilaahay istikfaar weydiistaa oo rabbigood wanaag ka dalbada aan noqono saan ku socona si ma aha sifadaan ku socono sifad ma aha wax kasta oo diin barasho ah oo taca ilaahay samayntiisa ah waa laga mashquulay maxaa looga mashquulay daawooyin maxaa looga mashquulay dharka soo baxa maxaa looga mashquulay guri la bedelo maxaa looga mashquulay xijaab la xumeeyey dumar maanta jooga weligeed adduunka ma soo marin ama xijaabka waa la qaadan jiray ama way ka tegi jireen oo way diidi jireen laakiin xijaab si kale la yeelo idinka ugu horeeya xijaabka koofiyada ma jiro xijaabka dhinacyada ka duleela gacantaasaa loo geliyaa fareenshibaa warkaad umaleynaysa gabadha markay soo socoto subxaanaka ya raxmaan xijaab la yidhaahda iyo indhashareer la dhaho aabe iga qaarisa ma jiro koo la dhaho saa iyeel koo xaaladiisu saa yahay wax sameeyey dumarkeena ugu horeeya haddii ilaahay naga soo gaarin oon wacdiga lagu badinin oy ayaguna xishooninna waxa soo socdaa ka darnaan doona zaman ma jira buu dhahay anas ibni maalik ilaa ka ku-xigaa ka shar badan nebigiinaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam waxa hadda aan la yaabannahay dad waxa soo socdaa lala yaabi doonaa ka sii daran dumar fiican noqda walaalayaal dumar diinta ilaahay u soo noqda noqda daawadan see u ahay iyo tan maxaa lagu daraa iyo tan xukma ii caddaynaysaa mise tartiiba ii caddaynaysaa iyo diintii oo dhan bintaasaa looga mashquulay gabdhihii saalixaadka ahaa saan ma ahaan jirin koox dumara rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam maxay su-aal weydiiyeen yaa rasuul allah galabanaa calayka rijaal raggaa naga kaa qaalib noqday 24 way ku ag fadhiyaan annagu fursad waa ku weynay maalin qaasa noo samey oo aad noo timaado oo aadna barta wixii ilaahay ku baray subxaanahu watacaala mid inaga naga mid oo dhaysa ma jirta ma jirta hadday jirtana way xishoonaysaa dumarka gobolka mid waxay ka xishoodaan wixii xaqa ah waxaysan ka xishoon waa aan xaq ahayn wiil ajnabi inay gacanta kala qabsatay suuqa ama masaajidka albaabkiisa soo marto ka xishoon mayso mooto inay raacdeen ninka mootada saa ugu dhegantahay ka xishoon mayso way ka xishoonaysaa intay nin shiiqa u tagta ay dhaahdo waxaan kaa codsanayaa inaad ii jawaabto dhiig noocaasa see la yeelaa
xaydka noocaas xaalkiisu waa sidee, see looga qubaystaa? Faadima binti abi xubaysh rasuulkay u timid, yaa rasuul allah, dhiiga iga socdee see yeelaa bay tiri. markaasuu ku yidhi ina damul xayd damul aswad, dhiiga xaydku waa dhiig madow, saasaa lagu yaqaanaa. faadimay dhiigga kaa socda hadduu madow yahay, salaada iyo soonka ka tag, kalarkana hadduu yeeshana qubaysee daahiro, salaadana tukabuu dhahay sal alla alay wasalam. faaiida soo maaha. caaisha maxay tiri, waxay tiri nicma nisaa nisaa lansaar, dumar waxaa u fiican oo u khayr badan dumarka reer madiine, dumarka reer ansaareed. xishood kama reebin inay diintooda bartaan. gabar baa u timid nebiga oo mtaqaana la yidhaahdo umu sulayn, bay tiri yaa rasuul allah, raggu waxa ay arkaan hadday dumarku arkaan habeenkii, riyana ay ku arkaan ma qubaysanayaan? rasuulku wuxuu ku yihi nacam idaa ra'at ilmaa, haa haddii ay qoyaan ama biyo aragto. sala allahu calayhi wasalam. axkaamta diintay barteen, axkaamta kheyrkay barteen. dahab noocee soo baxay? kuweenaa lagu yaqaan. dirac noocee soo baxay? kuweenaa lagu yaqaan. daawo noocee soo baxday? kuweenaa lagu yaqaan. boorsooyinkooda kitaabo qur-aan baa ku jiri jiray gabdhihii hore. kuweenna fur muraayadii la isku fiirin lahaa, boodarkii la marsan lahaa, kiin afka la mari lahaa. wallaahi gabdhaha gobolkeedu waxaan ku aragnaa jidka dhexdiisa ayagoo ku marsanaya been miya. way soo baxsanaysaa muraayadda, jidka isku fiirinaysaa. maxaa iska fiirin? maxaad iska hagaajin? gurigaagaad ka soo baxday, isi soo diyaari. adoo diyaar bannaanka u soo bax. kuwa baa xijaabka bannaanka ku xirta. jidka marka la soo baxo, saddexid markay soo dhaaftee gacantaa lagu wadaa, markaasaa la gashana. istihzaa waaye, jees jees waaye. allaahu yastahzi'u bihim, ilaahayaa ku jeesjeesi doona subxaana watacaala. say diinta ugu jeesjeeseen, xijaabkay ugu jeesjeeseen, baa alle ku jeesjeesi doonaa. wayamudduhum fii tuqyaanihim yacmahuun, meeshaasaan looga dhex tegi doonaa. gabar walbay jirkaaga naarta ka ilaaliso, jirkaaga xijaab saar si naarta looga xijaabo, jirkaaga xishoodka kula dadaal say naartu kaaga xishooto, jirkaaga akhlaaqda ila tabbar si ilaahay jannadiisa aad u gasho subxaana watacaala. dumarka xaaladoodu saa waaye, dhibaatadaasaa jirtaa, rafaadkaasaa jiraa. diin laguma karo, ilaahay ka cabsada laguma karo, akhlaaq wanaagsan la imaada laguma karo, wardiinta ilaahay barta kaalay laguma karo. saa darteed baa qofka maanta hadduu dhaga adkaado, waxa dhagaha u furi doona waa naar. ilaahay ka cabsa hadday ku celin weysana jahannamaa ku celin doonto. dadka waxaa ka mid ah mid haddii lagu dhaho ittaqillaah akhadat alcizza, isla weyni baa qabata buu dhahay ilaah subxaana watacaala, faxasbuhu jahannama. ittaqillaah ma ku celin weysa? meel ku celisaa lagu hayaa. ilaahay ka cabsa dadee dhibtaa. gabar jidkaa maraysay xijaablaan, ilaahay ka cabsa xijaab haddaad dhaadeen, waxaad kala kulantay ilaahay baa og. caaynay kugu bilowda ilaa aad ka leexato, ilaah maxaa kugii kaa gaaraysaa marka gool ka mid. marka xaaladaa ma loo baahna dadka in allaale intaan heli karno, qof ilaahay ka cabsana dhahay faa'iidaan leenaa walaalayaal. qof xumaanta kaa reeba inta adduunka uu joogo khayr wanaag waa lagu jiraa. qofku dhahay walaalaysaan ma fiicna xijaab xiro, wallahi khayr baa weli taagan. laakiin maalin baa la gaari doonaa soo xaadiistu tilmaameen, la weyn doono hal qofood oo qofka wanaagga u sheega, hal qofood oo qofka dadka xumaanta ka reeba. xaalad noocaasa la gaari doonaa. islaam ayeeye inta loo taga la dhihi doonaa laa ilaaha illallah, maandhow laa ilaaha maxay ahayd bay dhihi doontaa. xilligaasaa la gaari doonaa si axaadiisu tilmaameen. ninka iyo naagta bartamaha dariiqa ayagoo xumaan ku samaynaya ayaa la arki doonaa oo la gaari doonaa. dadku ay soo maraan ay dhahaan waruga dad unka leexda wax kale wax dhahay jira. intaas maa sugaynaa? waa ma jirto. wax barta walaalayaal, qur-aanka barta, axaadiista barta, xijaabka ku dadaala, xishoodka qiimeeya, sharaf iyo wanaag baad gaaraysaa. rabbi baa ku cizaya subxaana watacaala. samada korkeeda lagaa soo cizayaa, lagaa soo waxaynayaa, lagaa xafidayaa, lagaa ilaalinayaa. waa in allaale intaad xuduudda ilaahay ilaalinaysa subxaana watacaala. waa in allaale intaad diinta ilaahay ku dhaqmayso. waa in allaale inta khayrkii wanaagaad ku soconayso rabbi agtiisa lagaa qiimeynayaa. waxaa dhici karta xaafadan oo dhan dadka degan, keliga inaad noqoto qofkii ilaahay korka ilaalsanaya gurigiisa. suuraga famaa wajadnaa fiiha hayra baytin he min almuslimiin, markaan fiirfiirnay qoomkii meesha deganaa kama aanan helin buu yidhi ilaahay hal guri ma ahane guri kaloo muslim ah. luud gurigiisa ilaah baa korka daaracanaya subxaana watacaala. ilaahayaa korka fiirinaya, guryaga sheedaan baa fiirsada, kor buu ka ilaalsadaa.
waayo qolkan fiiri xumaan baa lagu sameynayaa. Yaa ku jira hooyo oo marti dumar intii dabaqa saddexaad ka soo degeen meesha wax lagu xamanayo. Qolka kale aad gabadha yareed baa waxay ku jirtaa, wiil bay kaa sheekaysanaysa Australia jooga. Qolka kale aad wiilasha yararka game ku ciyaaraya. Qolka kale aad aabbaa odayaal la jooga way qayilayaan. Laa ilaaha illallah, guryihiina saas waa, xaaladoodu waa saa. Shaytaanka inuu kor ka fiirsa iska daa wuu baryaa. Intuu yimaaduu seexdaa. Rasuulku muxuu dhahay, axad idinka idinkamid hadduu gurigiisa gelayo bismillaah hadduu ku galo, shaytaanku waa cararaa, shaytaanku waa ordaa. Shaytaanka intuu maqduuliya shaytaanka ka war soo bax, meeshaa meel la geli kara markaa ma ahe. Laakiin see ku galnaa annaga, anagoo heesiinaa galnaa gurya, asoo majin qaada watuu gala odayga. Gabadha hooyada iyadoo qaylinaysa kista albaabka laga furay ku gelaysaa, nacalad baa afkeeda ka socotaa, shaytaanku waa la gelaya. Cashadii baa lagu soo dhigay, gacantuu kula gelinaya bismillah daad dhihi weyso. Gurigii qolkuu sii gelayaa. Shaytaanka shaytaankan wuxuu ku leeyahay kaalaya guri iyo casho iyo jiifa idii hayaaye. Guriyana saas waay. Qolkan qolkii waxa waay, qolkan qolkii jiifka waay, qolkan qolkii TV-ga waay, qolkan qolkii qadada waay, qolkan qolkii cibaadada aaw. Qolkan waay hooya qur-aanka ku akhrisata, weli maqashe. Qolkan aaway muxuu yahay qolkan? Qolkan waa qolkii aabba habeenkii uu ku tukada tahajudka. Fadhiga darsi u fadhiyo, miiska u garaacayo, sagaal tarmus u jabiyey oo dadka wax iska lahaa. Asoo si kale u imaana, suu u dhaco, saas wax lama yaqaano, duxa lama yaqaano, cibaado lama yaqaano, xaalka saa waay marka. Weli ma maqasheen qolkan qolkii waxa waay? Maya. Nabi Muuse iyo Haaruun, wajacaluu buyuutakum qibla. Meel lagu tukado guriyana ka samaysta baa layidhi. Laakiin meel TV-ga lagu fiirsado waa leeyahay, meel lagu caweeyo waa leeyahay, meel lagu sheekaysto waa leeyahay, meel ciyaalku ku boodboodaan waa leeyahay, meel mutaqaan wax loogu akhriyo duruusa iskuulka waa leeyahay. Xaaladaas oo dhan baa jirta. Marka Ilaahay aan u soo rujuucno, Ilaahay aan u tawba keenno, Ilaahay aan u soo noqono, ka gaarid baan leenahay. Ka gaarisaan leenahay, xishood ma jiro horta, xijaab ma jiro horta, khayr ma jiro horta, wanaag iyo waxyaabo kale inay baaba'aan wax yaraa dhiman, laakiin aan noolayno. Qof kasto annaga naga mid ah inta ka baxo Rabbiga u tooba keeno, Ilaahay u soo noqdo. Qalad waaba galnay, laakiin baqor dhaafaan leenahay, Alla cafin badan baan leenahay, waa naga cafina, waana naga saamaxayaa subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladaas aad iyo aad ha loogu dadaalo, Ilaahayna ha laga xishoodo. Meeshaan lama joogi doono walaalayaal. Iftiinkan aad arkaysaan mugdi baa ka dambeeya, sariirtaad aad seexanaysaana dhulkaa ka dambeeya, xijaabkan quruxda badan aad wadataana karfana ka dambaysa. Waxyaabo fara badan baa jira oo ciriiri ah oo dhibaato ah oo keliga aad ku tahay oo hadduusan Ilaahay kuu gargaarin cid kale kuu gargaaraysiisa markaa jirin. Xaaladaas aad loogu dadaalo. Ha la badiyo aqrinta qur-aanka, ha la badiyo dhikriga Ilaah subxaanahu wa tacaala, ha la badiyo xishoodka qaasatan dumaro. Waxa maanta la la'ya waa sariik, waxa maanta adduunka ka dhammaaday waa xishood, bizaad dumarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khayrkii wanaagga leh wuxuu ku amaanayaa sariik. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam iimaanku waa dhowr iyo toddobaatan ama dhowr iyo lixdan qaybood buu yiri. Laa ilaaha illa allah baa ugu sarraysa jidka oo dadka waxa dhibaya laga qaadaa ugu yar xayaha. Sariigtuna waa bar iimaanka ka mid a, shucb gobol iimaanka kamid waay buu dhahay. Aawe sariik, aawe cishood, shanta lagula soo gelaya maanta. Gabar xishoodaa lagu yaqiinay, deganaanaa lagu yaqiinay, khayr baa lagu yaqiinay, gurifadhi baa lagu yaqiinay, dan hadday keentan xijaab soo qadashaa lagu yaqiinay. Wixii oo dhan malaha maanta, way isdhex dardareen. Yaa nina yaa naaga lama kala garanayo, waa la isku dhex socdaa, waa la kala soconaan jiray. Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa soo degi jirtay, cuduradaa laga hayn jiray, wixii imtixaan yaroo Ilaahay dadka ajarku sii gooni bay ahaan jirtay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa masaa'ib kasta korkeenay ahaatay, nasabda ama masaa'ibada ugu weyn maxaa waa inaad Ilaahay ilowdo subxaanahu wa tacaala, in Rabbi qalbigaaga ka baxo. Walaa takuunuu kalladiina nasu llah, war dad Ilaahay hilmaamay ha noqonina. Oo fa ansahum anfusahum, naftooda la hilmaansi, naftooda lagu hilmaansiina. Wixii wanaagsan ma qabanaysid, wixii khayran ma qabanaysid. Meeshaasaad marwan leedahay wallahi walwala ihaaya, wallahi kurba ihaysaa, kurba i walwalaba ku jirayna walaalayaa. Goormee raaxada adduunka gelaynaa? Raaxada adduunka waa cibaadada, raaxada adduunka waa xijaabka, raaxada adduunka waa khayrkii wanaagga la sameeyo. Walaalayaalo, waxaan adiinta uga mashquulnay
aan iska ilaalinay diinta aan u soo noqono rabbi aan caabudno ilaahi aan barino gabdhihii saalixaadka sii ahaan jireen oo kale noqda si ilaahay idin kugu naxariisto waa laidinka dhar yaraa oo dharka aad haysatiin ka haystaan baa yaraa weligoodna jirkooda lama arkin way xijaaban jireen xoolaha aad haysataan ika haystaan ka haysatiinaa badan weli waan cabaadaynaa weli ilaahay baa laga ishtakoonaya subxaana wa tacaala weligood aga ishtakoonaya lama arkin cibaadada iyo diinta ayaa ugu horeeya khayrka iyo wanaagga waa ugu horeeyaan muxaadaraadka waa ugu horeeyaan masaajidka waa ugu horeeyaan wax kasta oo khayra waa ugu horeeyaan wax kasta oo shar waa ugu horeysiin fisqi kasta waa ugu horeysiin xumaan kasta waa looga horeeyaa cay walba idinkaa ugu horeeya xan walba idinkaa ugu horeeya dagaal walba idinkaa ugu horeeya maxaa dhacay walaalayaal waa la dhimana ilaah la hor istaagaya qof kastan wuxuu maanta samaysto ayaa beri laga abaalmarinayaa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat maa camilat aayad kale waxay camal qabataa loo qabanayaa naf walba xisaabteedaa la siinayaa taasaa laga abaalgudayaa taasaa ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ahaado ama shar ha u ahaado ilaahay uu ka siinaya subxaana wa tacaala dumaroo dumar saalixaada noqda ilaahay cibaadadiisa waa wax weyn adduun iyo aakhira waa lagu liibaanaa sharaf iyo qiima lagu gaaraa rabbi subxaana wa tacaala agtiisa cizi iyo wanaag iyo karaama cibaadada ilaahay baa lagu helaa qof kasta qofkuu ka cibaado badan yahay alla waa uga dhowya subxaana wa tacaala gabar walba gabartay ka xijaab wanaagsan tahay ilaahay waa uga dhowdaa subxaana wa tacaala gabar walba gabartay uga soon badan tahay alla waa uga dhowdaa subxaana wa tacaala gabar walba gabartay uga istakfir badan tahay ama rabbi subxaana wa tacaala ay ka dalbay iyo xusitaan badan tahay ilaahay waa uga dhowdaa subxaana wa tacaala aaway laakiin nasiib wanaag dadaa dhintay oo tamaninaya hadda inay inta fadhin lahaayeen dadaa dhintay oo jeclaan lahaa hadda intay soo baxaan laba rakac intay tukadaan xataa ha la celiyo waa laba rakacadood meeqaad tukan kartaa meeqa la xusi kartaa fursadaad haysatid aaway war intay nadaamo imaan intay qoomama imaan waaba imaan doontaaye intaysa naf dhinaya xasrataa calaa maa faradtu fii jambi illaah qoomamadaydiiyey gaboodfalkan ilaahay diintiisa ku soo gaboodfalay allayaa adduunka iyo celiya intaa la gaar naf inay dhahdo low anna lii kara hal mar oo noqosho hadday ii sugnaan lahayd fa akuunahe waxaan ka mid ahaan lahaa muxsiniinta ma dhiilan kuwa heesaha ka ciyaara aroosyada ka ciyaara ma dhiilan dadka daawooyinka marsada noqon lahaa ilaahayow hal mar iyo celi bis muxsiniinaan ka mid noqon lahaa diintaan ku camal fali lahaa rabbi amarkaagaan qaadan lahaa khayrka iyo wanaaggaan samayn lahaa naf intaysan dhihin ka hor maanta diinta iyo dacada iyo khayrkii amarka ilaahay sameeya oo ku socda saasaa nala leeyahay walaalayaal diintu waa shaamil diintu waa diin khayr badan ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala islaamkan nagu hanuuniyey waad aragtee nadaafadda islaamka tahaarada islaamka qiimaha islaamka cizada islaamka qiimaha uu ilaahay noo yeelay subxaana wa tacaala laakiin yaa dareemi karaa gaabdii gobol kamida waxay leeyihin baalay dumarkooda ina guryaha iska fadhino raggu ay noo adeegaan baan jeclaan lahayn idinkuna waxaa lehdi maya inaan cafiisa ka shaqeynayn baan jeclaan lahayn gaabdii dumarkooda waxay leeyihin wallahi dharkan gabdhuhu ay qaataan muslimiinta ah aad buu u fiican yahay idinkana haddaa rabta inaad dhigtaan ayagana haddii tamaninayaan waxyaaba fara badan waa marka qoomama intiisan qiyaamo imaan intaadan qoomamaynin maanta dadaal walaalayaal waa la dhimanaa sakaraadaa la maraa ha la xusuusto qof walba meeshaa waa laga wadayaa ha la xusuusto qof walba qabri baa la dhigayaa ha la xusuusto qof walba dahabkeediyaa laga furayaa xusuusta saacaddaa lagaa furayaa xusuusto ilaa wax allaalla wixii aad camal ahaan oo wanaag u samaysay yaa wax kuu anfacaya xaaladdaa xusuuso dahabkaad maanta ribada ku keentay laftigiisa mar allaalla markaad dhimato intaan meydkaaga la qaadin gabdhaaga waa dagaalamayaan kisteed ha laysiiyey waxa la siiyey weli ma lagu qaadin wax noocaasoma adduunka iska ilaaliya waxaad heshaan aakhir u horumarsada haddii khayr iyo wanaag aad samaysaan masaajid aad dhisataan sadaqa aad la baxdaan waxna anfacaya waay ilaah xaqa waxaan ka baray inuu xaqana waafajiyo dacadii iyo diinta ilaahay ha nagu sugo dad khayrka iyo wanaagga ku dadaala ilaahay ha naga dhigo dumarka xishoodka iyo xijaabka iyo wanaagga allaha waafajiyo inta ka sii jeeda allah kusoo jeediyo ilaah subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaaggiisa allahna sii shari shaydaan allah naga ilaaliyo diinta kuwa ku dhaqma allah naga dhigo saan khayrkan iyo wanaagan ugu kulana ilaahay janooyinkiisa allah nagu kulmiyo idinkanad saamiyay talaabooyinkii aad soo qaadeen miisaanka aakhira allah idin saaro intaad meesha fadhiiseen tii aad firdowso ku dhex laheedan allah idinkaga dhigo caruurtii owlaadda allah idin xafido allah idin caafimaad siiyo
شر الشيطان الله يدينك حجابه إلى السجن الله يدينك كريه إلى سبحانه وتعالى وحا يدينك بريه يقف والبهموم كي لبات قلبي سكجرته سطا إنه إلهي كقاضو سبحانه وتعالى مراد كي صخير أهنى.